daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad tahay markii kugu horreysa na soo booqatay subscribe saar oo wararkii ugu dambeeyey ee aan soo dhigno barteena YouTube-ka aad la socotaan. Wararka naga soo gaaraya xalay weerar culus oo ka dhacay degmada Qansax Dheere oo halkaasi lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Dhanka kale, qarax lagu dilay 3 askari oo ka dhacay Jubbada Hoose. Hase yeeshee Al-Shabaab oo halkaasi faahfaahin ka soo bixisay. Hase yeeshee aan ku horeyno, duulaan culus oo xalay ay soo qaadeen ciidamada daabacsan Al-Shabaab ee ku sugan degmada Qansax Dheere ayaa weerar ba'an ku soo qaaday ciidamada halkaasi fadhiya, islamarkaana weerarkaasi oo ahaa mid culus oona ku dhawaaqay qaraxyo iyo weerar toosa ayaa waxaa halkaasi fariisimo ku lahay ciidamada daabacsan koonfur galbeed, kuwaas oo jilbaha u dhigay islamarkaana xas aad u xasuuqay ciidamada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay dhankoodana guulo ay sheeganayaan. Hase yeeshee taliyaha ciidanka ee degmadaasi Cabdi Ibraahin oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in meydadkii Al-Shabaab ay soo jiideen degmadana bartamaheeda ay soo dhigeen si ay shacabka Soomaali u arkaan xasuuqii ay u geysteen. Xalay xilli dambe ayay weerar ka soo qaadeen Al-Shabaab ayagoo labada dhinac ka soo weeraray. Hase yeeshee ciidamada oo markii hore sii ogaa inay weerar ka soo qaadeen ayaa jilbaha dhulka u dhigay, isla markaana guulo waaweyn ka gaaray. Dhinaca kale, dhaawacyo aad u fara badan ayay qaateen sida ay warka ku sheegayo Cabdi Ibraahin oo warbaahinta la hadlay. Taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Qansax Dheere ayaa hadalkaasi yiri. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa bartooda website-ka kusoo qoray in ay ayagana guulo ay ka gaareen halkaasina ay degmada ka qabsadeen saldhigga. Laakiinse wararka ayaa sheegay in shacabka halkaasi ku nool xalay ay maqlayeen rasaas aad u culus oo ilaa 10 kilometer degmada banaankeeda ah laga maqlayay, taasoo sheegaysa in ciidamada Shabaab dib loo guray. Hase yeeshee Shabaab ayaa sheegatay in ay qabsadeen degmada qaybo ka mid ah. Hase yeeshee haddii ay qabsadaan gudaha magaalada ayaa xabadahaas laga maqli lahaa. Waxaa maalmihii u dambeeyey sii soconaya dagaalada lagu xasuuqayo Al-Shabaab laguna sifeynayo jubbooyinka iyo shabeellooyinka. Horaantii isbuucii lasoo dhaafay ayaa Al-Shabaab shabeellaha hoose aad culays loogu saaray. Hase yeeshee hadda ayay bakool usoo wareejiyeen iyo dhanka koonfur galbeed. Xalay ayay ahayd markii ugu horreysay isbuucii lasoo dhaafay inay qaybtan usoo wareegaan weerar culus kusoo qaadeen jilbahana dhulka loo dhigay, halkaasina meydkoodii maanta warbaahinta lagu wareejinayay. Calansida media oo sawirada halkaasi lasoo bandhigay aragtay, laakiin hase yeeshee shuruucda YouTube-ka anagoo ilaalinayna ayaa waxaan idiin sheegaynaa in meydadka Al-Shabaab 4 saraakiil ka tirsan ayagoo la jiidaya lasoo marsiiyey degmadaasi, sawirna laga soo qaaday baraha Facebook iyo halkaasina lagu wareejinayo. Dhinaca kale, qarax goor dhaweyd ka dhacay Jubbaland ama qaybaha Jubbaland ay ka taliso oo halkaas lagu sheegay in lagu dilay 3 askari oo ka tirsan ciidamada, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa Miino ayaa waxaa la sheegay in lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo ku sugnaa bar kontrolo ku taala deegaanka Qamqam ee gobolkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay durbadiiba qaraxaasi ayaa baahisay inay ku dishay 3 askari oo ciidanka maamulkaasi, sidoo kalena ay dhaawacyo badan ka geysteen ciidamada halkaas ku sugnaay. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha Jubbaland oo ku aadan qaraxaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan xaaladdu ay degan tahay. Qaraxa ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ay ka socdeen duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale, qalqal siyaasadeed ayaa ka jira magaalada Kismaayo, ciidamada inta badan ee furumaha joogayna Kismaayo gudihiisa ayay ku sugan yihiin. Halkaa naga daawanaysaan waa calansida media, fadlan wararkii ugu dambeeyey ayaad markasta naga dheehan kartaan gobolka Furo si aan yar ah. Marka warka aan soo gelina aad si tartiib u daawataan.